saacadii markay abaaro ahayd 8:00 oo wax yar dhiman ayaan guriga soo baxay, bajaajka ka soo raacay, daljirka dahsoon inta aan la gaarin af ciidanka joogto ayaa ay qabsatay. Xilligaas waxaan xirnaa indhashareer iyo xijaab, markaas wuxuu yiri xijaabka iska qaad because security-ga waxay bilaabeen hadda inay dadka indhashareerka ay ka furaan. Soo indhashareerkii iska furay, markuu arkay waxa igu yaalaan shaarbo iyo waxa igu yaalaan, ilaahay ii dhaliyay. Dadkan wuxuu yiri soo deg, waa soo degay, bajaajtii ka soo degay, wuxuu yiri waa lagaa shakiyay adig. Wuxuu la hadlay anigoo isla markaas meesha la taagan oo ciidanka la taagan yihiin taliyihiisii, oo yiri taliye waxaan haynaa nin indhashareer soo xirtay xijaab. Taliyihii markuu wuxuu yiri waa inaan soo saartaa bajaaj meesha marayso, las askariina soo raaci. Askariga la raaciyay, bajaaj kala la saaray, bajaajtii hor waa laga dejiyey, lacagtii u tuureen sidii markaas saldhigga laygu geeyey. Saldhiggii markaan tagay, taliyihii iyo dadkii askartii oo informationkeygii akhbaarteedii hayaan ayaa meesha ugu tagay. Taliyihii ayaa isalaamay, wuxuu yiri asalaamu calaykum, magaca Faizali dhahayaan ku yiri. Wuxuu yiri tan waa diyaas baro oo nin ah oo diyaarsan waayo yiri. Markaas wuxuu yiri nin waaye bay hal jekina u direynaa, gabadh oo markaasi booliis ah ayuu markaas oo laakiin booliiskii direeskii wixii ka muuqanin oo laakiin booliis oo laygu sheegay ayaa lii wareejiyey. Markaas loo dhahay soo baar gabadhiiwlinaindhashareerkii meeshii laygu furay ayaan markaas gacantaa ku qabsadaba markaa laga qaadaba markaas kabacdi ma xirneen. Faaisada hadda aan aragnaad ahayd markaa ha faaisada hadda aragtid Ibrahimow ayaan ahay. Markaas kadib waxaa dhacday markaas in aan gabadhii lagu wareejiyo. Gabadhii markii lagu wareejiyo ay igu bilaawday handadaad, ay igu bilaawdo inay cayso, ay shaqadeedu ayn ahayn inay cayso iyo aflagaades, ee tahay inay aniga iyo baarto keliya loo diray. Waxay ay gelisay qol oo ay markaas rabtay inay baaritaan ugu samayso. Qolkan waxaa jiifeen 5 gabdhood oo aan isleeyahay shaqaday markaas ka degeen adiga salaad subax oo meeshii ku hurdayay oo joodariyaal ayaaleen. Markii gabdhihii kicisa waxay tiray qolka ka bax, qofkaana baarayaa oo nin oo lagu soo shikiyey. Dan gabadhii waxay tiray dharka siib. Waxaan ku yiri adiga aniga dharka siibi maayo, waxaa xaq u leedahay inaad ibaartid, uma lihid xaq inaad aniga dharka iga siibtid, sharcigana ma dhigaa. Dan gabadhii madaxii iyo jirkii inta iga tataabanaysay ayaa kuwii meesha jiifeen hadlayaan. Midaa waxay tiri marka waa hal sano waxay haystaa tababar oo adag ayay haystaa. Gabadhan waa laga dareemaa inay ciidan tahay oo qolooyinkaas usoo shaqeysa. Mid kala soo badda waxay tiri ninka cilaana u marsanay balka waran. Gabadhii waa ibaarta waxay igama helin timahaygiiyo taabatay. Timahaygii markay taabatay waxay aragtay timahaygii inay dhaadheer yihiin. Markaas waxay tiri in gabadha timee leedahay qofkana ninka lagu sheegaya timuu leeyahay. Gabadhiya waxay yiraahdeen hadda ka hor ninaa qabanay timuu lahay, timaha waxbaa u raacinay sii baarbaar. Gabadhii intay baarbaarisay taliyaha banaanka ku istaagan yahay oo albaabka banaanka qolka laygu baaraay. Taliyaha markuu wuxuu yiri wax ma ka heshay. Markaasay gabadha tiri may taliya weli waxaan ku haynaa baaritaan. Baaritaankaas laguga haya muxuu yahay waqtigaas dheer qaadanaya? Gabdhihii because gabadhii ibaaraysay ayaa waxaa qalqalgeliyeen 5 kale oo meesha jiiftay oo dhahayaan gabadhan gabar maahane ha sii deynin, nin waa u eg tahay ha sii deynin. Marka intaas murankii iyo wixii iyo aflagaadadiiya waxay qaadatay in ay markaas qaadato waqti dheer in lagu baaro. Markii dabacdi waa soo baxay gabadhii waxay isku dayday inay wareysato. Waxaan ku yiraahday baaritaanaa shaqo ku leedahay, haddii wareysi noqoto OB-ga in laygu qoro waaye, OB-ga haligeey. Taliya umaad waxay tiri gabadhaan wareysi way diiday, waa in markaasi wareysiga adiga ka qaad gabadha, laakiin aniga soo far wax ma ku helin. Marka kadib taliyihii qolka OB-ga ila galay, qolkii OB-ga igu wareystay wuxuu yiri xaggee ka shaqeysaa. Waxaan u sheegay in aniga xuquuqda aadanaha ka shaqeeyo. Waxaan kaloo u sheegay in xafiiskeena meesha ku yaallo. Dan wuxuu yiri waa in la helaa dadkii kula shaqeynayay wax ka mid ah inaad wacatid oo yimaadaan meeshan ee dhahaan markaasi gabadhaan waa gabar. Marka kabacdii odayaa soo galay ilaahay markiisa oo booliis ah oo waay arag leh aa soo galay oo fiiriyey intaa ninkan taliyaha wada hadleyno. Dadkan wuxuu ku yiri war gabadhaan waa caddahay inay gabar tahay ee bilaash waa u gafteenay gabadha muxuu ahay gaftira. Markaas waxaan ku yiri waa maqlaysaa. Markaas wuxuu yiri adiga mas-uul ma ka tahay haddii la fasaxo, haddii ay qaraxdo, ama haddii kale wax kala sameyso, hadhow mas-uuliyaddeed ma qaadi ninkii lagu dhahay. Ninkii wuxuu yiri gabadhaan wax ma sameynaysa iska sii daaya, waxna waa ku laadiyay waxa ku soo qabateen. Marka ninkii waxaan ku dhahay iska baxa lidhaa. Markaas waxaan dhahay baxa gafweyna lii geystay. Faiza sidee lagu soo daayay markii dambood uga soo baxday saldhigga? Waxaa lagu soo daayay ninkaas oo waayeelka booliiska ahay oo hadlay ayaa lagu soo fasaxay. Maahane saacaddan waa xirnaan lahaa. Waayahay dhacdadan oo kale horey ma ula kulantay magaalada? Dhacdadan weli xagga booliiska weli kalama kulmin, laakiin waxaa jira markaa lugeynayo kale xamarweyne ama meelaha oo publica markaa lugeynayo dad inay istaajiyaan oo garanayn ay dhahaan alla gabadha shaarbeen leedahay inay igu fuduuliyaan oo kale ama ay dhahaan waa arkay. Laakiin xagga heer dowladeed inay waxaas iga soo gaaraan dhowr mar aan safray, dhowr mar aan safray weligay.